بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعنا ونعكسن دا وضيال ملبا جوكتاني سوى البونو دا ونيسان كسو دا وادا برامش كتاكولين تعيد مدى وحلقان وكلا كدا وطان تلفزيون قران كصوماليين حلون تسادة حيه مقالة دا مقدشو برامش كربي راليه دو كنقضا عابو وحان كوي يقدرنا دور كشعب كصوماليين اي كقادان كران تاكولين تعيد مدى هاري هابين اوتاقن سيقود امنيق دالك. برامجك وحا مرتين اوغا فرحان موسيقى فرحان حيديك وحوين كميدا قدقة تاكولينتا يواعي قلينتا إذا ماذا قلب كسيدا فرحان كسلو برامجك تاكولينتا إذا ماذا كسلو كل مية آذي آد ومدى الصومالية دافع دونك جوكتين وحالا هاي وقتي والبو جوكتين هابين وناكسن مالي وناكسن قلب وناكسن وكسلو هاي وانا محسن تاي فرحان سواشي ورس دام كوي ديو شعب كسلمالي دور انتيلي غاية كغادان كران تاكولينتا إذا ماذا وكو هري هبن اوتاغن سوغو دامنيغا دالكا ورتا وحن آدي آد وقوهن بلينا يا مدحوينها قرن كومد الصوماليات محمد عبد الله فرماجو يدو حالي طولي قبل كونا ورد عاي يدو ورور اي مد الصوماليات دافع دون كوجن جوكتا اي انت مقدش كنول اي انت نواحي يبا كنول اي صومالو دن اي ورور كسهدين وساكا واقب وبرقين اي كو وبرستين فرحات اي فانفان iyo dawladdu di oo maartay wararka ay ka hayeen oo rasmi ama dariiqii nabad si qaaday waxaan leeyahay 100kiiba 100 madaxweynaha qaranka hanbaliyo ummada Soomaaliyeed isku wada hanbaliyeenaysey sababtoo ah waxa weeyaan aanu siyaasi mahi siyaasadna kama hadlayno ee waxaan leenahay dalka hadeeyte cadawgii geesaha ama daafaca adduunka Soomaaliya gudkeegi halkeegi bay ku noqonaysaa laha oo qir goosteen wayna kanahan wayna ka qoosteen hadiyada sababtoo ah waa maleega ay ummada Soomaaliyeed lagu xumeeyay ama hagaadamooyinkii ay ka loo dhigayay ay kulba ka talaabsanayse marka Ilaahay nooga dhigatay u dambeysay marka waxa weeyaan hadii aan soo noqdo mowduuca barnaamijka waxa weeyaan nimba raqba waa raqiga leeyahay raqba waa raqiga ummada Soomaaliyeed waxa dibtan iyo baxlaagan iyo booqan inoogu waan waxa weeyaan deerka habeen walba ku ilaalinaa deerka Soomaaliyeed ee dumay deerki dumay ee eedanka qalabka sida ee cir iyo dhul iyo badba in aan ka taakuleyno oo ka qayb qaadano in aan garab joogsano dalkeena iyo dadkeena iyo dhulkeena iyo ciideena iyo calankeena iyo diinteena ayay maalintii anfacaysaa marka wax weeyaan ummada Soomaaliyeed waa dad qalbi fiican waa dad ummada adduunka ugu horeeya anigu waxaan yar idaado walaalno Ilaahay wuu noo xidhay sababtoo ah meesha uu na dhigay buqada adduunka aan ka noolahay aan kaga noolahay waa meesha adduunka kala hagi karta loo baahan yahay oo cadaan iyo madow iyo dhayar iyo nooc walba uu u baahan yahay marka wax weeyaan inaan garabka is qabsano oo ciidankeena garab joogsano waa sharafteena iyo qiimaheena calankeena iyo astaanteena iyo adduunka wax laynaga yaqaan laynagu yaqaano meesha laynagu yaqaanan geeska Afrika aan ka deganahay marka waxa weeyaan raggii halyeeyadii adduunka taariikhda ku lahaa ciidankeenii Soomaaliyeed sansantiisii imika waxa jirta kulmiye dalyartii ishee dhaweytaano soo xirnay komandooskii danab iyo birjeex oo ku horreysay waxa weeyaan waa nacam danab waxa weeyaan waa astaantii ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo bilow ah oo ah geeska gees Soomaali meesha ku nooshoo dhan dhalinyaro
u heegan inay ciidanka qalabka sida ka mid noqdaan qaranka, ciidanka qaranka oo dhan, oo boolis haday tahay, militari haday tahay, iyo bad haday tahay, iyo er haday tahayba intaba inay ka qayb galaan. Soo marka waxa weeyaan rajada Soomaaliya mar walba waan ku celcelinaa, waxay ku xidhan tahay sida aan u garab joogsano, u taakulayno xaq bay noogu leeyihiin, maadaama iyagu dhiigoogii inoo hureen inaan inaguna maalkeenna u hurno, yar iyo weyn, guda iyo dibadba, qof kasta oo meel kastuu joogo Soomaali inuu maarata ku dhiiranaado inuu ciidankiisa garab galo uu garab joogsado. Maadaama aad tihiin guddiga taakulaynta iyo wacyigelinta, ma jiraan kulamo wacyigelineed ah oo shacabka dowlo u fareysaan ama aad ka dalbanaysaan inay muujiyaan kalsoonida ay kula shaqayn karaan ciidamada hari habeen u taagan sugidda amniga dalka? Waxa weyaan habeen walba oo sabti oo ay xaadisoo galayso waxaan halkaa u fadhinaa sheekh iyo shariifba iyo militari iyo wadaad iyo waranlaba, aan qof kasti oo halkan oo guddiga ka tirsan, hadduu guda joogay hadduu dibad joogaba, aan intaa u hadlaynaa. Waxa weeyaan inaan maaragtay sida uu hadafkiisu yahay madaxweynaha qaranka, dal aan ciidan lahayn dowlad ma noqon karo, waxuna u noqon karin sidaa iminka Soomaaliya ay bahaladu ay u boobayaan ayaa dalkii loo boobayaa haddii aanu ciidan lahayn. Soo marka waxa weeyaan waxaa badbaadinaya caarkeena, xablaheena, dumarkeena, caruurteena, waayeelkeena, dadkeena, ciideena, calankeena badbaadinaya waa ciidanka qaranka ummadda Soomaaliyeed ee geesiyasha ee duruuftan ku shaqeynaya. Dal adduunka ma jiro duruuftan haysato. Adduunku dagaalo uu soo maray, dibo way soo mareen, se waxaa loo caawiyey saaxiibo gaaro oo sida inagu cidlada aanu nahay aan cidlo u ahayn oo caawiya. Marka ilaahay daaye, laba dal ayaanan la iloobi karin taariikhda u galay ummadda Soomaaliyeed, kuwii hagadaamada u geystay iyo kuwii waxgalayba Soomaaliya erka markii gaadho, waxa weeyaan nin walba taariikh bay u qoran tahay. Marka waxa weeyaan dowladda ilaaha dhaafay Turkiga iyo dowladda walaalaha Jibuuti, waxa weeyaan taariikh lama ilaawaana oo ummadda Soomaaliyeed aanan qalbigooda iyo maskaxdooda ka go-ayn, sababtaa waqtigii kugu adkaa qofka kusoo garab joogsaday taariikhda mailoodin, qofkii kolkii waqtigu kugu adkaa kugu tacdiyey ama dhib kuu geystayna taariikhda mailoodin. Soo marka waxa weeyaan maanta innaga waxaan u baahannahay inaan dad awal dadka kale ee dhibaha soo mara, dad saaxiib bay leeyihiin oo maaragtay dowlado waaweyn ama dowlado waxhaysta alaaweyn, se innaga waxa weeyaan kartideenna iyo dadnimadeenna sidii ciidankeena loo arkay lama ogola libaax ku cunayay oo iska xidhay dayar kuma soo furi kartid. Marka Soomaaliya libaaxii adduunka ama Afrika ahe, marka inaan inagu isku tashano oon inagu libaaxeena aan soo furno, xarkaha lagu xirxiray ka furno, uu ku noolaado maaragtay xoriyad, ciidankeenii qalabka siday waa libaaxyadii, waa la xirxiray. Waxaa lagu xirxiray waxa weeyaan qabiil iyo qurun iyo waxa weeyaan nin walba boog buu leeyahay. Soomaaliya boogta qulay leedahay, waxa weeyaan ilaahay ha naga bogsiiyo. Waxa weeyaan waa fayras xun, sidaa kuwa maanta nabadiidka fayraska sida uu ugu jiro ayaa Soomaalidana fayraska ugu jira ama xanuunka ugu jira qabiilka. Qofku intuuna su-aal ku weydiin wuxuu kelmadda saad u leedahay iyo qabiil waxaaba ka fikiraya. Marka ciidankani lahjadna kuma xidhna, qofna kuma xidhna, deegaanna kuma xidhna, waa qaran Soomaaliyeed oo dalka oo dhan u siman. Soo marka waxa weeyaan in halkaa la gaarsiiyo, welibana waxaan ka codsanayaa markii laamiyada marayaan ragga xukuumadda ama wasiir hada ama ha ahaado xildhibaan ama ha ahaado bacmisir wuxuu doonay ha ahaado, ragga laamiga maraya, ragga laamiga jooga ee ciidanka ee nabadgelyada sugaya, ina gaariyada ayar kolka meeshay wax ku baarayaan ay soo gaaraan, in la ixtiraamo, loo joogsado, la qadariyo. Sababtoo ah cadceed buu joogaa, duruuf baa haysa, adigu gaari qabow baad ku jirtaa, waxa weeyaan isagu cadceeda milicdaa buu taagan yahay, dabayshu ku dhacaysaa, duruuftu ku shaqaynayana ilaahay iyo ummad buu ogtahay. Marka waxa weeyaan waa in ixtiraam lagu daraa ciidanka ku doonaya noqdo boolis, sirdoon, military, mid ku doona noqdo ninka laamiga taagan ee dhiigga ku huraya, waa inaad qadarin weyn in la siiyo.
hanu soo noqono tan aan ujeedada aan uga leenahay inaan garab joogsano waxa weeyaan cashuurta dalka kale ee dal kale laga sugayo innaga ka abstalsan innaga ka miyimsan sababtaa kan xaq bay noogu leeyahay waa dalkeeni innaga isku filnaan karnaa marka waxa weeyaan dee dameer malab sidaan ahay waayo dee dameerku haduu malab sido ma dhadhaminaya deemaarka marka innaga waxa weeyaan soomaali dalkeegu waa dameer malab sida dalku siduu hodanka u yahay iyo ciidankoogu siduu u dhiiran yahay dal sidaa u burburay oo sida soomaaliya oo ciidan sidaa u qoranayo voluntary oo naftiisa u horayo ma jiro innaga se imadeena ilaahay dee alxamdulilah waxaan ku faraxsanahay inuu ilaahay soomaaliya iga dhigay sababtoo soomaalidu waa dad qable waa dad maaragtay tayale waa dad maaragtay dadka aan u ekeynoo ka duwan si walba walaa madow walaa cadaan walaa sida waan ka duwannahay marka waxa weeyaan inta qura aan leenahay waa boogta yar qabiilka boogta qabiilkana wuu naga baxayaa wuxuuna inooga baxayaa inaan isku sheegno wixii fiican oon wixii fiican isku boorrino sida maanta iminka hadalkan aan ka hadlayno waxaan isku boorrinaynaa inaan ciidankeena garab joogsano oon mid u noqono dese haddii aan hebel fulaan geer reer masac iyo reer qura iyo reer maxay u kala qaadno waxa weeyaan iyaguna taya ma yeelanayaan inaguna nabadgelyo ma helayno marka waxa weyaan taya waxay ku yeelanayaan inaan garab joogsano garab joogsiga aan garab joogsano agabkoogii baa u dhammaanaya wax walba ay u baahan yihiin baa dowladda iyo xukuumaddu ay u wada han garab istaagno xukuumaddeenna sharafta badan ee maanta waxa weyaan haddii dalkani uu leecleecayo qofna sidan inooma soo wada eegeen dalkani waxaa loo soo eegayaa waxa weeyaan meeshu u socdaa la ogyahay xagga uu tegayaa la ogyahay marka waxa weeyaan isbaara la inoo dhiganayaa isbaaradii kolba mid baan ka gudbaynaa xagga ilaahay buu ka baxayaa dalkani marka waxa weeyaan ilaahayna xukuumaddeena hala jiro ciidankeena haliyeeda soomaaliyeedna ilaahay hala jiro waxaan leenahay ummadda soomaaliyeed oo welibana ka bilaabaynaa gobolka banaadir waxaan ka codsanay inaan la kulanno guddoomiyaha annaga guddiga si 17 degmo gobolka banaadir inay waayo waa dalku waa ogunki waa halkii laga bilaabayay oo haddii dalka magaalo madaxdii qaranka inay magaalo madaxda qaranku ummaddeeda shicib iyo shaqaale iyo xukuumadba inaan laga qayb galo taakulaynta ciidanka waa muhiim waa qasab sababtoo ah waxa weeyaan dalkan dadka badbaadin kara waa ciidanka inta ilaahay ka sokeysa ciidankana dadka garab joogsan kara kow waxa ka ah gobolka banaadir ma jiraan marka kulmo wacyigelina oo gobolka banaadir oo qabateen qorshaha way noogu jirtaa waana ka codsanay inay hirgashaanan rajaynayna insha allah sababtaa waxa weeyaan haddii waxa weeyaan wax walba aasaas buu leeyahay dalkan aasaaskiisa ama ugudiisa ama meel wax biyaiskuu soo biya shubanayaba magaalo madaxda inaan tegno welibana gobolada kale magaalo madaxdooda gobolada dowlad goboleedyada sababtoo ah waxa weeyaan dalkani wuxuu noqday iminka federaalkuna ma aha dad kale tego sidaa dowladnimo hoos loo dhaadhiciyo weyaan taas siyaasaday u taalaa mase waxa weyaan annaga waxaana saaran oo waajibkaygu yahay inaan ka hadalo sidii aan ugu buurin lahayn aan ugu baraarujin lahayn ummadda soomaaliyeed ee tayada fiican leh ee kartida badan leh sidii soobo kale ilaahayna uma soo ceshay siday uga dhiidhiyeen ama ay u kaceen ummadda soomaaliyeed ay isku garab joogsadeen isku walaashadeen naxdintii ummaddii dhibta ku dhacdayna loo garab joogsaday in maanta waxa weyaan ciidankeenana inagu waan isku tashan karnaaye inay soomaali isku tashato ooy garab istaagto ciidankooga qalabka sida door intee leega iyo guddiga taakulaynta iyo wacyigelinta ay ka qaadan karaan in ay wadaan kulamada wacyigelina ay la qaadanayaan bulshada soomaaliyeed bulshada soomaaliyeed markaad eegtid waa kuwa kaalin ka qaadan karo inay taakulayaan ciidamada qalabka sida marka muxuu yahay marka fariinta aad u diraysaan shacabka dee waxaan u diraynaa waxa weeyaan guda iyo dibadba kolley iminka waan tijaabinaynaa tijaabay ahayd inay arrintaasi si fiican noogu dhacayso waxaan tegnay bangiyadii inaan kolkii hore waxaan ka dalbanay ahayd ama laga soo qoray laga soo sameeyey bangiyada akoonyada bangiyada mase bangiga dibadaha kama shaqeynaya soomaaliya oo bangiyada soomaaliya weli xiriir ma laha adduunka markaas waxaan go-aan ku gaarnay inaa xawaaladaha la isticmaalo soo marka waxaan soo qaadnay warqado
ama maaragtay macluumaadkii dadkii lacagaha soo diray. marka kulli macluumaadka waa layna tusi doonaa waxa weyaan bankiga laba iminka laba xawaaladood ayaan soo saxnay oo marka ciidanka taakulaynta ciidanka la yidhaahdo oo magacii la sheego iyo account numberkii inuu qofkii kolkaas si sahla wixii uu ku dirayo tabaruc maahane xaqii uu lahaa ama sharciga wixii loogu lahaa dee uu ku bixinayo anagu tabaruc ma odhanayna tabaruc waxa weeyaan waa wax mar uun soconayo ama qofku wax ku sameynaya ese tan waxaan doonaynaa bilibaxda iyo bilijoogta ma doonayna waa inuu ahaadaa wax joogto u ah sida maaragtay dad dhalinyaro badan oo soomaaliyeed oo qurbaha joogta iyo dibadba joogta iyo gudo joogaba ha isku xilqaameen ay doonayaan inay ciidankooga garab galaan inay intay samaystaan maaragtay kaar ama aqoonsi ay dadka inta qof ay yihiin oo bil walba wax joogta ah intay doon ha noqota joogta ah uu bixiyo si loogu xisaabtamo oo dowladdii madaxweynuhu isagaa ka mas-uula arrintan iyo guddigan qofkii hoostagaan ama meeshii hoostagaan waa madaxweynaha qaranka ana markaa loogu xisaabtami karo dowladdii ku xisaabtami karto inta ummadda soomaaliyeed ee daafaha adduunka joogta guda iyo dibadba ha ciidankooga ugu tabarucayaan si markaa loogu xisaabtamo waanagii sheegayay ahaa inay barnaamijyada dambe ee dalkani siyaasiyiin dadka soo geli doona inay maaragtay looga dhigo macluumaadka uu ku tartanka ku jiray oo ku galaya marka madaxweynaha madaxweynaha ra-iisul wasaaraha maxaa la yidhahdaa wasiirada iyo xildhibaanada iyo golaha deegaanka oo dhanba inay kasoo qeyb galeen ama ay sitaan caddayn ah inay ciidanka taakulayntiisa ay kasoo qeyb galeen soo markaa waxay u fududeynaysaa inay dadkii aaminaan ninkan inuu wadan yahay wadaninimada waxaa caddaynaysaa maanta kaalintan aan joogno kadartan aan ka baxayno ninkii mas-uul iyo mas-uulla-aanba ka soo qeyb galay beritoole dalkan maaragtay siyaasadiisa iyo xukunkiisa wuxuu ku yeelanayaa saameyn weyn ayaan rajaynaynaa insha allah sababtoo ah dee waxay u ahaanaysaa refmashruuc dib loo raacayo inuu maaragtay ninkani wadan yahay wadaninimadiisuna ay markaa dee xeelo dheer tahay sababtoo ah intaa uu ciidanka soo taakuleynay ninba ninku intuu ka badan yahay in loo qadariyo dee uu ku faano uu yidhaahdo anigu dharaartii aan maqlay ciidanka taakuleyntiisa accountka aan helay ilaa xilligaa joogadeena waka waan bixiyey wakana intaasaan bixiyey marka waxa weyaan dee qofkii waa qof ummadda soomaaliyeedna ay arkayso nin dalkiisa iyo dadkiisa u nahaya mar hadduu ciidankiisii intaa uu kasoo qeyb galay taakuleyntiisa daawadayaal weli waxaa dhexda ugu jirnaa barnaamijka taakuleynta ciidamada oo aan ugu hadlayno doorka shacabka soomaaliyeed ay ka qaadan karaan taakuleynta ciidamada shaashada telefishinka qaranka soomaaliyeed waxaa ka muuqato akoonada loogu talagalay in qof walba oo diyaar u ah inuu taakuleeyo ciidamada uu wax ugu diri karo noqo mid mar walba u taagan inuu ciidanka qalabka sida hal habeen u taagan sugudda amniga inuu taakuleeyo barnaamijka waxaa marti nagu ahaa farxaan xidig farxaan guddiga taakuleynta iyo wacyigelinta ciidamada muddooyinka dambe waxaa wadeen howlgalo aad u ballaaran oo xarumihii ayaad booqanayseen ciidamada maxaa nin qabsoomay walaahi waxa weyaan waxaa noo qabsoomay waxa weyaan ciidanku inta ayaan walba tababarka u sameynayo iyo howlaha u galaya insha allah dee taasi waa siyaasad dowladeed oo kama hor dhacayno mise waxay u tahay inaan diyaar loo yahay ciidankan iminka maanta intaa soo xirooday naftooda usoo horay ee dalkooga inay difaacaan dhiigooga u horaan go-aan kusoo gaaray waa in ciidan bilow fiicana dalkana meel fiican gaarsiin kara hawsha loo idmaday ama inaad dalka maaragtay ay ka cadowga ka tiraana boqolkiiba boqol kuna filan una dhiiran una diyaara marka waxa weyaan waan tagnaa maaragtay taliska ciidamada waan soo arkaa aniga guddiguba waxa weyaan dalkan inuu dhaqaaqayo oo ciidankii bilow fiican yahay waxaa intaasi
sii buurin karo kor u qaadi kara waa dadkiisa, dad walba dadkiisa dhisa. Marka waxaan ka baryaynaa inaan dadka Soomaaliyeed guda iyo dibadba jooga inay maaragtay qansax dheeri qaac iyo qaac waxbaahina u fikirin ay dalkooga ciidankooga ayaa soo xiran gelin kara oo cadowga uu ka jabaya oo cadowgan meel walba ka soo galaya waxa joojin kara ee aanay ku soo saqajaami karin. Soomaaliya laguma soo saqajaami kari jirin waagii hore. Ciidankiyaga waxa weeyaan waa laga baqi jiray, ciidan laga baqo oo tayo leh oo maaragtay tiro leh ayuu ahaa, tiro badan iyo tayo badan lahaa. Soo markaa tayadiisii iyo tiradii way soo socotaa, waana boqolkiiba boqol. Ana waxaan rajaynaynaa ina dhowaan wax lagu farxo la heli doono insha allah. Farxan, maadaama aad tahay xubin ka mid ah guddi ka taa kulanta wacyigelinta, ma jiraan cid wasaatanto waxqabadkiina? Dee madaxweynaha qaranka noolu xisaabtamaa, maxay nii qabsoomay, halkay wax marayaan. Dee waxa weeyaan arrintani waxoogaa dib u dhac yar keentay waxay ahayd sistemka inaan ahaa bangiyada aan la furay ee saxawaaladihii. Markii aan dib u munaaqashoonay dadkii aan la xiriirnay sababta wixii u dhaqaaqi waayey inaan ku qanacnay inay maaragtay dadka dibaduhu aanay banki ku soo diri karin oo kolkaasi loo bedelo xawaaladihii laga wada dhigo. Markaa xawaaladihii intii aan soo saxnayna waan soo saxnay sida Amal iyo Dahabshiil oo kale. Markaa dadka daafaha adduunka iga dhageysanaya maanta inta dee maaragtay dhulkeenaada ma dalkeena joogtaa uma baahno iyagu bankiga way isticmaali karaan, xawaaladana way isticmaali karaan. Waxa qura ee meesha caqabad ay ka taagantahay waa dadkii dibadaha. Marka dadkii dibadaha waxaan u sheeganaa caawa wixii ka dambeeya waxay isticmaali karaan ilaa intaan kuwa kalena soo dhammaystirayno waa Amal iyo Dahabshiil. Labada xawaaladood way isticmaali karaan. Waanaan haynaa macluumaadkii dadkii ma baahnaynan hebelintaaba soo diray hebelintaaba soo dirtay mase wayna soo gaareen. Ilaahay ka jisaysiyo dadkii maaragtay kaalintooda ka soo baxay oo already statementkooga ama macluumaadkii bankigooga waan aragnay inta qof iyo halkii kasoo kala direen. Soo marka waxa weeyaan labada xawaaladood Amal iyo Dahabshiil way isticmaali karaan, waana diyaar. waxaa qulay oranayaan guud taakulaynta ciidanka iyo akoontkii bay qaadanayaan, way tagayaan meesha. Marka lacagtii wixii ay ku shubayaan way ku shubayaan waxa weyaan rag iyo dumarba, waayeel iyo dhalinyarba, wixii kolkaa ay markuu soo galana waxa weyaan annaga guddiga qayba ah oo ku qoran oo loo sheegi karaa inta statementka se madaxweynuhu wixii go-aanka gaaraya ama hawshu ay ku biyashubanayso waa madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed. daawade haddaad doonaysid inaad noqotid taakuley ciidan, waxaad kaga qayb qaadan kartaa nambarada shaashadda hoose ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed kaaga muuqdo. waa ciwaanada halka aad wax ugu shubi kartid ama ku taakuleyn kartid ciidanka qalabka sida mar walba u taagan inaad nolol wanaagsan ku noolaatid ee aad amnigaaga sugaan. marka barnaamijka weli ayaan ku guda jirnaa Farxan, guddiga taakuleynta ciidamada markaad fiirisid waa kuwaad dalka iyo dibadda ku nool, ma jiraan marka xiriir wada shaqaynta ay naga dhexayso waa mid intee le'eg? Si fiican. Dhalinyaro rag iyo dumarba dibadda iminka jooga way jiraan, oo sida inaan baan sugaynay iminka guddiga ka mid ahaa Cabdilaahi Xoosh oo Maraykan jooga oo inuu khadka soo galo aan rajaynaynay oo guddiga ka mid ah. Marka macluumaad badan waayo Minnesota jooga Minneapolis oo shirar badan dadka u qabtay, la wadaagay dad badan oo maaragtay bacamishtaro waaweyn oo Maraykan ku nool oo Soomaaliya danaynayana inay dalkoogii dadkooga caawiyaan ciidankooga garab joogsada. Soo markaa sababta u soo hirgeli waayey malahawada, marka waxaan ugu talagalay ahayd nacam su-aashan aad weydiisay xiriirka guda iyo dibad guddigiina. markaa xiriir badan baa naga dhexeeya, aadna waan u wada hadalaa, waan u wada shaqaynaa. arrinta shaqadiina haddeeta waa dhaqaaq, waxaana noqonaysaa nin la sugayo adna yaad sugi weeyaan ummadda Soomaaliyeed ba la sugayaade. Farxan, yahay doorka aad yegsanaysaan
gudi ahaan? Gudiga waxaan hiigsanaynaa dee inaan waxaan dhexda u xidhanay oon dalkayga daacad iyo waqti walba aan u ordaynaa oon u soconaa oon ummadda ula hadlaynaa inaan maaragtay ka midha dhalino hadafka dowladda madaxweyne cabdullaahi farmaajo oo ugu talagalay ummadda soomaaliyeed inuu soo celiyo qamigoodii iyo soomaalinimadoodii iyo taariikh ummadda halkay adduunka ka jireen meel ka fiican, sababtoo ah adduunka iminka waa tadawr, waa wuu isbedelay. oo waagii hore sidii 60kii la ahaa maanta lama aha. Maanta waxa weeyaan kelmadda aad tiraahdid adduunka daafihiisa lagaa wada maqlayaa, mise waagii hore waxay ahayd saxaafada waqti dheer bay qaadan jirtay. Marka waxa weeyaan dalkani meesha loo hagaya ay u socdo waxa weeyaan waa meel qurux badan, hami qurux badan baa inoo muuqda oo sawirka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo maaragtay baarlamaankaba boqolkiiba boqol waxaan leeyahay waa waxa weeyaan dariiq fiican. Agadaamadii laynoogu talagalay ilaahay naga badbaadiyey xalay, dib nooguma soo noqonayso, ilaahayna nooguma soo cesho. Marka waxa weeyaan iyagoo gacmaha isqabsanaday oo waala oo taariikhda galaya sidii maanta maalintii 8-dii February bishii 2-aad 8-deedii ciidanku u tamaashaaday, caruur iyo caanuug ay iswada raaceen, ay gaadhiga wada fuuleen, ay qoriga kor loo wada xabadaynay cerka, waxa weeyaan waa sawir qurux badan buu ahaa. iyo safarkii madaxweynuhu ku maray dhulka wuxuu ahaa taariikh aanan la iloobi karin. Tan maanta dhacdayna waxa ay taariikh, marka ummadda Soomaaliyeed inay taariikh badan marayso oo maaragtay jalaafooyin badan oo loo dhigaya ay ka tallaabsanayso noloshay ka mid tahay. oo waxaweyaan dee wuxuuna intuu ilmuhu intuu dhasho un intuu kolkaaba dhaqaaqo reerkiisa iyo dadkiisa manaafacaad ma keeno ama ma garab galo. Marka ilmuhu waxa weeyaan mar wuu xanuunsadaa, mar wuu caafimaadaa, wuu korayaa, wuu weynaanayaa, iskuul buu soo. Haddeeti nin ama gabadh bay noqonaysaa iyo wiil dee dadka garab gala. Marka waxa weeyaan dowladdeennu tayo iyo tamarba qasab way leedahay, wayna ku soconaysaa. Meeshay hiigsanaysana ilaahay gaarsiiyo way gaadhaysaa. Marka anu waxaan rajo mar walba anu waxaan sawir qurux badan dadka waxaa jira dad rajo xumo mar walba muujiya. anigu mar walba waxaan muujiyaa inaan mustaqbal fiican iyo sawir qurux badan, sababtoo waxaad ilaahay ka baridid oo tiraahdid ilaahow isii ama hadaad tiraahdid ma waan u baahanahay ilaahow isii inaad tiraahdid. Marka waan u baahanahay nabad iyo nabadgelyo, waa kaasi nabad iyo nolol waan u baahanahay. Qofku nabad inuu helo iyo nolol inuu helo waxa adduunka ugu muhiimsan weyaan. inaan maanta markaan iminka studioga ka baxo aan gurigaygii aan nabad ku tegayo oon haddana marka aan casheynayo waa noloshii inaan wax cunayo. soo markaa nabad iyo nolol aadamigu kama maarmi karo. waxaana keeni kara nabad iyo nolol inta ilaahay ka sokeysa ilaahay baa qoray, dad muslimaana ilaahay aaminsan, qadarkii qadaa aaminsan, se waxa weyaan waxaa intaa ilaaliya oo keeni kara inaad nabad ku tegtid oo nabad ku seexatid oo nabad ku soo toostid oo cunto cuntid ood shaqaysatid. waxa weeyaan waa ciidanka oo derbigaagu inuu xidhan yahay. derbigaagu hadduu xidhan yahay waxaad dareemaysaa waxaad ku seexanaysid aad ku soo toosaysid waa iyaga, sababtoo ah markaa iminka ahay sidii waayadii hore ay ahayd hobi iska dhaa dib iska dhacaysa. waxa weeyaan mar walba waxaad ku fikiraysa ma waxba kugu soo dhici doona, mise iminka waxa weeyaan waxaan ku seexanaa inaan nabadgelyo nabadgelyan kusoo toosana ilaahayna noo badiyo. marka waxa weeyaan baashani hawshani way dhaqaaqday. hagaadaamooyinkan waxaa nagu wadana waxa weeyaan waa ciidan la-aanteenan bahay, ciidankeenna aan garab istaagno, aan xardhowrno, aan qiimuhu leeyahay aan maaragtay kor u qaadno, inuu qof kasta oo soomaaliya rag iyo dumarba iyo yar iyo waayeel madaxa u saarnaado ciidankeenu, iyaguna ana markaan dariiqa marayo ciidanku soomaalida ragga ciidanka wax ka fiican ciidankeena soomaaliyeed ma jiro, sababtoo ah kuwa kale dad shaqaysanaya weeyaan sharcigoogii maray, mase kan soomaaligii waxa weeyaan qadarin wax la yidhahdu leeyahay iyo qiimeyn uu qofka u wanaagsan ee u naxariisanaya ee u hadal fiican intuu u fiican yahay labalaabkeedba u fiicnaadaan ciidanku. marka anaa ka markhaatiya
oo intii qalbi fiican baa ka markhaatiya oo intii ciidanka jecel baa ka markhaatiya oo intii ciidana ka markhaatiya marka waxa weeyaan aan waxaan leeyahay dariiqada markaad maraysiin waa inaad raggaasi meeshii aad iskugu timaadiin qadarina siisi waan ku celceshaaya ragga maaragtay laamiyada badiyaa jooga ee qarax iyo halaaga ka ilaalinaya ee laamiga maantao dhan taagan dukaanku hor joogo xaq buu ku leeyahay inuu biyaha siiyo inuu sharaabka siiyo inuu hadal fiican kusoo dhaweeyo se hadduu u arko un qof nin isleefisa oo maaragtay qoriga sito oo ku xumaynaya maaha waa inuu waa walaalkii oo naftiisa u huray oo biigiisa u huray isaguna harbu ku jiraa oo iska tamarsanaya uu dadaalaya uu lacag samaynaya isaguna halkaabu duruuf ku shaqaynaya marka waxa u wanaagsan inuu garto uu dareen u yeesho inuu ninkani oo caruur leeyahay oo duruuf ku shaqaynayo waayo dalkani markuu iminka duruuftan ka baxo ciidanku umana baahna baryo umana baahna qof loo baryo waxa weeyaan xaqooga dowladdu sida iminkaba wixii heli karta u saartayba xaqooga u saarnaanaya ilaahay mooyaane bilaadan uma baahnaanaya oo markaa sharci se iminka inta hawsha la wado ee waqtiga duruuftan ku jirno inaan maaratay duruuftii isla garano oo shacabkuna la gartaan dhammaantiin aan la garano dowladduna la garato ciidankuna oo sida uu isagu canaan totali mala sababtoo ah isagu waxa weyaan wixii adduunka ugu fiicnaa waa naftiisa wixii naftiisa ugu fiicnaa wixii ugu fiicnaa adduunka ayuu inoo miiska inoo dhigay uu yidhi qoriga waxaan u qaadayaa inaan dadkaygii dalkaygii diintiida cadaafaco isaga wax loo celinaya ma jiro qof dadka wax loo celinaya waa shacabka iyo dowladda inaan maaragtay raggaa la daryeelo laga warhayo haddaanad waxba siinayn hadal wanaagsan dheh haddaanad wax siinayn oo taakulaynayn ama hadgarab gelayn hadal wanaagsan ninka cadceedda ku taagan waa inaad hadal wanaagsan iyo raxiinnimo iyo qalbi furan aad tustid iyo weji furan mase isagiio halkaa kuu taagan hadallo anan deelqaaf aad ku tiraahdid moralkiisu suu noqonaya ilaan duruuftii uu ku shaqeynayn uu ogyahay marka waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay ixtiraam qadarin iyo in maaragtay qofkii garashada hoo dhanba uu garto inuu ninkani haw shaqada uu shaqaynayo xaq ku leeyahay cashuurta uu bixinaya maana ninkan meesha taagan inuu xaq ku leeyahay uu u garto uu yidhaahdo o sideeduu shaqaysan lahaa aniga se anuu ilaalinaya marka garashadaas waynay jirtaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya madana maxamed cabdullaahi farmaajo muddooyinka dambe wuxuu ku shaqaynayay xarunta wasaaradda gaashaandhigga markaanu ka dhigtay hoygiisa ciidamada halkaas ku sugan dhiirigelinta eleeg ay u tahay xilligaasoo kale wallaahi dee kulmiya lama malayn kara dee sababtoo ah dee duruufta uu madaxweynuhu oo ciidankiisa ku dhex jiro uu ku dhex joogo uu meel la seexanayo uu wax la cunayo oo maaragtay iyagii oo ka yimiday maaragtay tababar haddana la qadaynayo oo la jooga oo waraysanayo leh duruuftiinu sidee tahay sideed u maraynaysiin dalkan sideen u hormarinaa ma ilaan nin dib wax uga dhiganayaa maaha soo marka waxa weeyaan dhallinyarta inta garab joogta ee meesha xerada taliska uu joogo joogta yar iyo weyn ku hore iyo ku dambaba ani laygama sheekeynayo sababtoo ah siday u faraxsan yihiin siday u hadlayaan maaragtay akhlaaqda waxa isbedeshay xerada akhlaaqdiyadeba iyo labiska sababtoo ah waxa weyaan ninka askarigii welibana duruuf iyagoo ku shaqaynaya ayay marka intaasi waxaad arkaysaa meelaha uu madaxweynuhu soo maray oo dhan waa nadiif ciidanku tay wuxuu leeyahay structure sidii habkii ciidannimo kabihii oo dhalaashan baalashaysan riiskiisa uu si fiican u xidhan hadalka u qaadanayo iyo xukunka ama taliyaha kolku la hadlayo waxaan arkaa mar walba taliya canood abaanduulaha baan aada u xidhinaas aragnaa iyo taliyaha guudba gurad waxa weeyaan sida ay askartu nacam u qadarinayaan ay maaragtay uga dambeeyaan qofka kolku waxa weeyaan uu faraxsan yahay oo arkayo inuu sawir amaa wax yigsanayo oo madaxdii ugu sarreysay dalka ay meel la joogaan dee lama soo koobi karo waxa weeyaan wax laga sheekeyn karo maaha ciidanku aada iyo aada buu moralkiisu kor u kacay ay ku faraxsan yihiin inay guusha gaarayaanna waxa u cad sababtoo ah
darteed madaxweynihii qaranka ayaa meel loo jooga oo welibana ku fikraya inuu u raaco meesha fronta halkii dagaalku ka socdo. Marka qofka ninka madaxdiisii ay raacayso oo ay garab joogto wuxuu reebanaya ma jiro. Marka ciidankii kolka hore usoo qortay nacamde moral niyadda ay sii heleen lama koo soo koobi kara. Anugu kolkaan arko inamada waa la sheekaystaayo, waxaa ilaa barbal ka warrama dee madaxweynuhu nala joogaa sidee, markaasay kuleeyihiin saan rabni weyn inaan maaragtay dowlad nahay oo lanaga warhayo oo madaxweynihiiba mar hadduu meesha nala joogo. Kuwa ka maqan ee sida jeneraal dhegabadan ku jira kam meeshaas ama kuwa kale ee maaratay meesha turkiga noo sameeye laakheera siiye xeradaas iyo kuwa jooga meelaha kala duwan ee gobollada ciidanka, markay maqlaan madaxweynihii tal iskula jooga oo isku sheegaan telefoon dhalinyartii oo maantuu nala qadaynayay maanta sidaaba sidaas nacam, kolkaa waxa weyaan way ku faraxsan yihiin. Marka maadaama madaxweynihii sidaas sameynayo, inuu maaragtay shacabkiina oo sidaa u garab galo oo maaragtay caanaha iyo timirta iyo biyaha ay uga daba qaadaan ay yidhaahdaan idaacadaha intay ka hadlaan wanis abaabulay xaafadda Heblaaye haddaan nahay waxaan doonaynaa ciidanka halkaa jooga inaan maantaan qadaysiino, dee xaafaduhu inay ku kala tartamaan degmooyinku oo yidhaahdaan aniga maanta waa beri, okay waa beri, waxaan go'aansanay anagii guddoomiyahaygu inaan maanta ciidanka halkaa jooga jiida caynkaasa inaan qadaysiino oon u geyno cashadooda qadadooda aan u geyno. Ciidankii moral buu helaya maase hadday noqotoon dowladdu waa shacabka dee. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu way usoo dhaadhicisay shacabkii u watan dowlad goboleedyadu ma aha nacam, waagii hore haddii Muqdisho laga xukumayo oo wax walba Muqdisho ahayd iminka waa la balaadhiyey oo waa kan hadday baspoor noqoto hadday wax noqoto hadday wax walba noqoto waxa weyaan degmooyinkoogii baa loo geynaya. Marka iyaguna tartan inay dhexdooda ka dhacaan tartanku oo ah inay dalkan shicibkaale shacabku oo maalinta istaago oo ciidanka garab joogsado. Marka ciidanka hadduu garab joogsado oo ay degmooyinkuna ku tartamaan sidaa oo ay tan aan wadne taakulayntanana garab galaan, dalkani bilow gudahood ama sanad gudihii si fiican buu tallaabsanaya. Farxaan, hal intee le'eg ayay shacabka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan inay la shaqeeyaan ciidamada qalabkasada? Dee kaalinta ay ka qaadanayaan waa sidaan sheegay, waxa weyaan haddii maanta ay cabdicasiis ama shibis ama xadarweyne ay abaabulaan oo yidhaahdaan waxaan u tegaynaa ciidanka jooga xerada caynkaas ayaan ugu wadnaa maanta aan qadaysiinayna, waa inta ay ka qaadan karaan ee ugu yar ayna heli karaan ay samayn karaan. Waxaan ku tirtirsiinaynaa oo ku boorinaynaa in ay gobolka Banaadir uu ka bilaabmo degmo gobollada kalena way sameynayaan. Magaaladana waxa weeye waa magaaladii astaanta ummadda Soomaaliyeed, waa astaantii qaranka. Astaanta qaranku hadday wax walba oo wanaagsan wixii xun ay ku dhaqaaqdana wax xun baa lagu dhawaaqaya. Sababtoo ah deese haddii astaantii qaranka ummadda Soomaaliyeed magaalo madaxdii ay xukuumaddu joogtay laga hirgasho ina ciidankan sidii loo dhisanaa loo garab istaagi lahaa laga shaqeeyo, dalkan ciidankiisa iyo tiyadiisii wax walba way hagaagayaan. Muddooyinkii dambe waxaa waday wacyigelin ku aadan dhiirigelin ciidamada goobaha ay joogaan sifican, adigoo waxaa arkayay shacabka u sheegaa inay si fiican ula shaqeeyaan ciidamada sifican, dadka baawartoodana ku amraysay inay u istaagaan sinadama ay ula hadlaan ciidamada. Halka ugu dambeeyay wacyigelintaas? Haa, waan sameeyey, waan tegay laamiyada, waan tegi jiray. Marka laamigii waxa weeyaan sidii aad iminka aad u sheegteen samayn jiray, waan ka ballaarinaynaa waxaan doonaynaa inaan tagno ciidanka halku uu maaragtay jiidaha u horeeya uu joogo, inaan tagno oo maaragtay degmooyinkan sidaan ku sheegayo ayaanta ay yidhaahdaan annaga diyaar baan nahay, degmadaasoo kale ay tiraahdo diyaar baan nahay, kuwa u horeeya raacaya ay garab istaagayaanahay. Sababtoo hadda waa shaqadeedii oo wixii aan filaynay erayadii wixii aan lahayn hadalladiibaa hirgalay. Soo marka waxa weeyaan waan raacaynaa, waxaan tegaynaa fronta meesha jiida dagaalka ama maaragtay ciidanku halka uu ku joogo. Marka waxa weeyaan waa dhiirigelintii ayay ka mid tahay
oo taasna waaba siyaaday noqonaysa hadday hawshaasi nala garab galaan ummadda Soomaaliyeed, hadday gobol tahay iyo hadday gobolka Banaadir tahayba, maaha gobolka Banaadiruna inuu waxaa sameynaya mise hadday sameeyaan iyaguna oo Kismaayana laga sameeyo, Gaalkacyana laga sameeyo, meel walba ay joogaan ciidanku looga sameeyo oo la garab istaago, iyaguna waxay helayaan tirtirsiin dadkoogii iyo inay garab joogaan, sida iyagu dhiig ugu huraan inay iyaguna waxu hurayaan ay garab joogaan. Marka waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed ee daafaca adduunka joogta maanta ay maqlaysa inay maaragtay dhug u yeeshaan, oon isku tashano, oon wada tashano, oon socodka dowladdeena qaranka ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sawirka quruxda badan leh ee inoo muuqda si aan u gaari lahayn, waa inaan gacmaha isqabsanaa, aan iswalaalshanaa, waran waran ku taag, iyo anaa kaa waxaysan 27 sano meel la weyno wadwey. Waxaan duwaarad baan kusoo wareegnay, exit ma yeelo, bixitaan meel bixitaan meel. Maanta haddaan helay dariiq qurux badan oon u baxnay, dib inaan u noqono waa habeenkii xalay tugay. Bahashani way soconaysaa, xaq min Allaahi waxaweyaan halaagii ummadda Soomaaliyeed uu dhammaaday. Haddeete waxa weeyaan nimcadii iyo sidii aan sheegaynay dowladdu ay nolol nabad iyo nolol nabad iyo nolol kii diidana waxa weeyaan waan qof Soomaaliya isaga dan u imanaya, sababtoo ah markuu arko ummadii iyo dalkii oo dhismayo oo qurux badan, isaguna suur gribay waa sidaa. Oo waxa weeyaan nacmuxu isleeyahun adiga magacii maa tiraahda, halkuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynuhu ka noqday iyo ra-iisul wasaare khayre hay nacam iyagu magacan heleen admad iishida maaha. Dee haan isqadarino, haan iskuhurno, kulmiya waad iga fiican tahay, shaqo fiican baad qabatay, waan ku odhan karaa, anna waa inay odhan kartid. Marka bis inta qura ee inoo dhima waa intaaya, waxa weeyaan kii hogaamiyaaba waa Soomaali, kii fikir keenaaba waa Soomaali. Waxa weeyaan bahashani gacan wada jir bay wax ku gooyaan, meel baan u wada soconaa, dee ilaahayna garab galo. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka sax fariinta u dambeyso baaqayga dadka shacabka Soomaaliyeed aad soo kowaay sax baaqayga. Dee anuu waxaan ilaahay ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed ee daafaca adduunka joogta guda iyo dibadba inuu qalbigooda ilaahay isku soo jeediyo, hanay noqoto xarigii ilaahay ay wada qabsadeen in tan Soomaalinimada iyo dowladnimadooduna ay wada qabsadaan, oo aan u socono dariiqa quruxda badan leh sidii iminka abwaankii yidhi hees uu oran jiray allah unaxariiste caligaab oo abwaan Soomaaliyeed oo reer Jabuutiya oo caan ahaa allah unaxariiste uu oran jiray. Nacam, wuxuu sheegayaa nabadda dadku sida ay hadday helaan ay uga markhaati furayaan, iyo dagaalka iyo dhibta halaaga sida ay Afrika iyo Soomaaliba ay u halaagtay. Ya inay nabadu marinkii xornimo jidka loo maarayo, tiirkii midnimadiyo nolosha u magaaltahay, dowladaha horo u maray sida ay u maalaan, iyaga ka marag furi midiyaha colaadee dagaal laysku mariya, midkoon la kala garan dhulka uma goomo madha soo baxayo laga waayo midhihii mehano gagaajada Afrikada madow. Afrika Soomaaliya wax badan bay soo martay ilaahay baa. Markaan yar maqlo waxyaala qaarkood waan ka khiiroodaa, sababtaa waxa weyaan waan arkay dee qaraxa iyo dadka siday soobe dad aan waxba galabsan oo shaqadoodii mustaqbalkooga u soo kacay inay googo-aan inay googo-aan ma hadde waxay u googo-ayaan waxa weyaan waa macno darro, waa caqli darro, waa dad aanan wax lagu macneeye aan lahayn. Dad intaa leeg inuu nin khamriya caba oo xashiishad cabsan oo duran oo adduunka aanan meel alle meel u socda aanan garanayn inuu dad halaago
وحرام وإن واي قف سوو يزيستو سلاس وتكدو إلهي كبقيو أو لا إله إلا الله إنتو سعدو اسم قرحين كرو وحرام مركها وحن لاهي ومدى الصوماليات إلهي وحن كبرينا إنو بعد بقينا اسم مريو دالكينا وحا أنو استاغنو دولدينا قرن كان عن قرب جوكسنو دولد نيمو ودولي دولد لعان ودولي دولد لعان ودولي دولد لعان وحال كينا صومالي سي والعركي ودولدينا عن كفر عطيك كانو عيدا كينا عن قرب استاغنو عيدا كينا هدا إز قرب تاغنو وحوية وضد ضد باكا قبا أولا عيدا إلا السماية معها وار عيدا هذه لغوما السماية يوحا لو السماية يا دالكاني يجيل كدن دالكاني إنا لبدبادي وحا لغو بدبادين كرا وقرا هذا لغوما بدبادين لغوما بدبادين دولة نيمات هو عيدا هنا عيدا لبسو الدون مارة الضد با يزقوال يزقوميسين عيدا با عوق وحاسي معنا مصمين شو هذه توه حوين الدون كمال واحد يزقوم يستمد جبته وحوين سومالي أنا هذه توه بسلاطي بسال كي مال بمسو عناي والإلهي كبقى إلهي كبقى كون مجرمين تا ومضى حلاقة سنة وحوين رجي سوق قبل لها هاي قلت كقولها معها قوة كذا دولش الشيء معها رج النوجو كلام معها ونينك السوماليات شابدة على كبلوج هالك كوسيتا وانيكا لباحة وانيكا ديغن وانيكا ديغة ودعنا نينكا سقط الجلية بون كلام الجلية ونكا وحنا هاي نينكا سقط كسي عروتيس يسق يهدو دوامة اختار كل جود وين لها عروتيس أو أبي هو يلون قل لها إيو إنه وإنن وإنن هلا وإنه ليه هاي وح كذب بيه بقى وإنه وح ليه هاي كذب بيه والدولة يا شعب سكوتيرسن سايستقع معها oo ninkani haduu dhigiisa horay in isagana wixiisa oo dhan u horay oo garab joogaya yaan leeyahay ummada Soomaaliyeed meel kasto joogtiin nabad iyo nolol waan islaamayaa waxaan soo gaarnay gunti ay gabagabada barnaamijka taqlanta ciidamada oo caawo aan ku soo qaadanay doorka shacabka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan taqlanta ciidamada har iyo habeen u taagan sugidda amniga dalka barnaamijka waxa martiin ugu ahaa فرحان موسى عيغي فرحان حدي و حرين كميدا قودiga تاكولينتا اي واعي قلينتا إذا مدى قلب كسيدا برامشكا لنا عكامرة دا واحا يغسا عيدا اي عبدالسلام قراد اي أحمد قدر محمد لنا عفرس مدى ومحمد عبدالعكين بونكا اني واع عبدالله يحمد كل مية برامشكا لسا عسين اي انتا برامشكا مدلا ميدا مكل مدهم اي تدوات كحيغا وحن اي ذكي تغيا سيدا اي نبت قليو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته فرحان Oh,